munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa lagu sagootinayay doktoraysa Amina Saacid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamaanka. Wariye Cabdulqaadir Sarwo ayaa umurtaas eegaya. Ahayd markii doktoraysa Amina Saacid loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhinaca baarlamaanka ayaa waxaa sii sagootin loogu sameeyay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Doktoraysa Amina Saacid oo wax badan u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay ku sii sagootiyeen si kal iyo laab ah ayagoo isku duuban munaasabadiina sidan. Mudane Cabdinuur Cali Geelle, munaasabadan qaaliga waxaan u soo dhaweynayaa Amina Saacid oo runtii qof wadanimad ah, haddii qof wadanimad lagu tilmaamo baarlamaankii Shariif waqtigii Shariifna ka tirsanay kulaha baarlamaanka, haddana nasiib walaal u yeeshay dowladda cusub inay ka noqoto la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isla weynayaa aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa fursadaan la rabaa inaan uga faa'iidaysto gabar Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed oo Soomaalida ku xusan taariikhdeeda ka timid. Waxaan meesha isu istaagay kaliya inaan bogaadiyo oo soo dhaweeyo siina dhaweyno gabadha agtayada qiimiga weyn ku leh. Runtii Amina wax badan baan ka garanayaayo wadanka intii tegnayd oo wada shaqeynayna. Maasha Allah, waa qof xilkas ah, qof dabeecad wanaagsan, qofdi aan qiyaas iyo shaqada hadda loo egmad inay kasoo baxday. Amina Maxamed Saacid Cali runtii waa qof aan anigu Cabdulqaadir ahaan dadka iskaga dhownahay, waayo halgan baan soo wada galnay. Amina waxa waaye qof ummadda joogto Sweden ay yaqaanaan, waa qof aas la soo marnay jid dheer, waa qof runtii caawa aan ku faraxsanahay in ay ogolaatay in ay qabato xilka maanta dowladda Soomaaliya ay u dhiibatay. Halkan waxaan isugu nimid Amina Saacid Cali inaan soo dhaweyno oo sii sagootino oo maantay meel sare Ilaahay maaragtay u aqbalay inay ka gasho siyaasadeenna. Waxaana jirta inay weligeedba ay ahayd qof siyaasi ah waddanka Soomaalinimada waxaan sacrifice loo gaarin oo loo sameyn oo wax loo hirin waxba lagama soo saaro. Waxa maanta miiska saara waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa qarannimadeenni. Qof walba nagamada marka loo yeero waa in boosada wax xiraato. Marka Amina, arintaas waan ku ammaanay. Subxaana wa tacaala, inta noloshaada ka dhiman khayrka inaad sii wado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaya, annagana nagu tasha in laba. Horta waxa aan ka mid ahay shaksiyaadka aqoonyahanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Stockholm. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan sagootiyo ama soo dhaweeyo marwada madasha tan quruxda badan loo sameeyay. Yaro dardaarana walaasha idhaahdo, waxaan idhi anba baxdaya Amina, haddaad naga awaareysay, haddaad oogta waa beri, samada orod ku moodayso ujeedadaad u socotahay waa gudid abaalkeeda aayadaha Qur-aanka. Iyo annaguna ducaan ku akhrinaynaaye ilxun kuma haleesho iyo nacaban ku arxamahaynin. Salaamu calaykum Soomaaliyeey dhammaan, safkiina rag iyo dumar waan salaamayaa, simana mirana hambal yaan wada sidna ducadu sorya weeye rabbi saami kaagaye. Intaa kadib Amina, haddii aad dalkii tagto Ilaahay idmo, waxaad muuqanaysaa inaad la talinaysid madaxweynihii ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Gabar baa tahay, waxaan rabnaa taladaadu inay ku saabsanaata nabad, nabad, nabad inay ku saabsanaata. Haddii Ilaahay idmo, meelo aad uga fara dhuudhuumanto kale inaad adigu gashid oo xiriir iskula samaysid. Haddii Ilaahay idmo, oo xiisadii kacay aad ka dejisa halka. Haddii Ilaahay yiraahdo, hawsha ayaan kuga ognoon kuu dirsanayna. Haddii Ilaahay yiraahdo, salaamay salaamu calaykum baan leeyahay.
aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo soo sharafteen noogu timaadeen oo aad noo soo xushmayseen arrintaasoo ku saabsan sagootiskayga iyo soo dhaweyntayda sida aad hadalka u dhigteen dad badan baa halkan aan jeclaan lahaa marka ugu horreysa intaan arhadlin inaan ugu mahadceliyo gabdhihii walaalahay ahaa oo arrintan soo qabanqaabiyey wiilashii iyaguna walaalahay ahaa oo arrintan qayb weyn ka qaatay marka labaad mahad gooniya oo kaliya laaba waxaan usoo jeedinayaa ninka maalin walba danaheenna qurxiya iyo gabadha aanan ka tegnay waa muno iyo ninka la yidhaahdo cilmi degan walaalayaal aniga soomaaliya u socdaa waxaan isleeyahay wax geyso dhulkan soomaaliya abaal geyso idinma ballan qaadaayo wax kastoo xun inaan anagu aan xalinaayo laakiin halban ballan qaadi kara weligii soomaaliya wuxuu darma samayn haddana ma samaynayo haddii la khaldan yahayna waan sixi oo waxaan leeyahay saasba xataa madaxweynaha allah ka dhigay ha ugu sarreeyo iyo ka ugu hooseeya iyo baarlamanka intaasaa idin baalqaada intaasaan idiin balanqaadaa waqtigoon idin balanqaadi kara male aan isku xirnaano waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo anigu moogtahay la taliyo madaxweyne keliya inaan ku ekaado ma rabo waxaan rabaa inaan qashinka alxaaqiyo wax ka guro Carlson TV magaalada Stockholm ee dalka Sweden.